si ay noqon doonto mid maalgelin loogu sameeyo marka ay weynaadaanna lacag fara badan oo accountka ugu jirta ay gaari doonaan hadiiba ay noolaadaan. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo sida ay suuragal ku tahay yaa lacagtaasi bixinaya. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. ninkii waa taqaanaan madowga ahay asal ahaan Senegal u dhashay laakiin Talyaaniga ku noolaa ee la yiraahdo Qabil Lame ee ku soo caanbaxay arrintiisaan ahayd ayaa Mareykanka jimcihii laga masaafuriyay. Maxay tahay sababta uu yimid qaladka uu sameeyay iyo waxyaabahaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. balse marka hore soo dhawaada. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalnimadii shalay isagoo ka qayb galayay kulan loogu magac daray Invest America maalgasho Mareykanka oo ay ka qayb galayeen madaxda shirkadaha ugu waaweyn Mareykanka ayaa waxa uu kaga dhawaaqay lacag la siinayo caruurta Mareykanka ku dhalato waqti cayiman sanado ayuu wadi sheegi doonaa sanadaha. lacagtaasi account ayaa loogu shubayaa maalgelin ayay u noqonaysaa waalidiinta ayaana lacagtaasi u maamulaysa. haddaba arrintaasi sidee ku dhacaysaa? horta lacagtan ama accountkan Trump accounts ayaa la yiraahdaa. sharcigan the big beautiful bill oo hadda aqalka sanadka ay ka doodayaan Trump iyo Elon Musk ay isku la dhaceen ayaa sharcigaasi uu ku jira. marka waa in horta sharcigaasi la meel mariyaa. hadda aqalka wakiiladu waa kuwii bishii hore cod aqlabiyad yar oo hal cod ku meel mariyay. sanadkana hadda muran ayaaba ka taagan. Elon Musk iyo Trump waa kuwii isku la dhacay. Elon Musk uu yiri sanadku waa inay sharcigan diidaan maxaa yeelay deynta dowladda Mareykanka ayaa lacag fara badan uu ku daraya. marka sharcigaasi the one big beautiful bill ka ayaa qodobkan uu ku jira. marka haddii la meel mariyo ayay suura galaysaa. marka Trump oo shalay kulankan madax aad u fara badan ay kala qayb galayaan ayaa waxa uu sheegay in Trump accounts la yiraahdo accountiga magaciisa loogu magac daray markii hore waxa uu ahaa the MAGA account laakiin markii sharcigu aqalka wakiilada yimid ayay ka bedeleen magacii MAGA account waxay ku bedeleen Trump accounts oo magaca madaxweyne Trump ayaa loogu magac daray. marka Trump accountskan waxaa la siinayaa ilmo kasta oo Mareykanka ku dhashay laga soo bilaabo in wixii ka dambeeyay bishii 12aad ee December 31deedii sanadkii 2024 ee dhamaaday. marka waa in ilmuhu ay dhasheen kowdii bishii koobaad ee January ee sanadka 2025 iyo wixii ka dambeeyay ilaa iyo inta u dhaxaysa laga gaarayo waa Trump inta uu xilka hayay noqonaysa kowda January ee sanadka 2029. marka 4 sano oo Trump xilka haya ilmaha dhasho ayaa xaq u leh in accountigaasi $1,000 loogu shubo la yiraahdo Trump accounts laga soo bilaabo January bishii koobaad sanadka 2025 ilaa laga gaarayo January kowdeeda sanadka 2029. afartaasi sano dhexdooda ilmaha dhasha ayaa xaq u yeelanaya in accountigaasi loo furo lacagtaasina loogu shubo. marka waa hal mar ayaa $1,000 loogu shubaya marka caruurtaasi accountiga waxana ay noqonaysaa in accountigaasi uu yahay investment oo maalgelin. ilmahaasi lacagta marka loogu shubo waxaa lagu xirayaa stock marketka ama suuqa saamiyada ayaa accountkooda loogu xirayaa. marka lacagtooda ilmuhu marka ay dhashaan ilaa iyo ay ka qaan gaaraan investment ayaa ugu socota oo lacagtaasi waa u kordhaysaa. anaga Soomaalidan waxaan naqaanaa war lacagta hal mar la sii waan isticmaalanaa laakiin mustaqbalka ilmaha dhalanaya ayaa laga fikiraya. ilmahadu markay qaan gaaraan accountiga lacag fara badan ayaa ugu jirta. haday rabaan isla markaasi ay guri gadan karaan, ganacsi ayay bilaabi karaan, college ayay isaga bixin karaan. marka uu tin yahay waxa laga yaabaa accountigaasi ilmahaasi lacag aad u fara badan inay ugu jirto. marka Trump waxa uu yiri lacagtaasi waxa u maamulaya caruurta waalidiintooda amaba qofka ilmahaasi mas'uulka ka ah. waxaa laga yaabaa ilmo waalidiintooda aysan mas'uul ka ahayn inay jiraan. marka ayaa u maamulaya isla markaana dowladda ma bixinayso lacagtaasi. taxi payerska dadka shacabka ah lacagta canshuurta ay bixiyaan lacagtaasi $1,000 lagama bixinayo laakiin waxaa bixinaya ganacsiyada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa bixinaya. marka lacag ay isku soo dardaraan contributions oo private businesska ayaa lagu bixin doonaa. marka shalay Trump marka arrintan uu ku dhawaaqayay round table
oo Invest America oo la qabanayo maalgasho Mareykanka waxaa ka qayb galaya madaxda shirkadaha waaweyn sida sawirkan aad ka aragtaan waxaa kamid ah shirkadda Dell waxaa kamid ah Uber ayaa kamid ahayd waxaa sidoo kale kamid ah shirkadda la yiraahdo Altimeter waxaa kamid ah Capital waxaa kamid ah ARM waxaa kamid ah Coop waxaa kamid ah Salesforce ayaa kamid ahaa waxaa kamid ah ServiceNow sidoo kale waxaa kamid ahaa Robinhood sidoo kalena Goldman Sachs dhammaanba madaxda shirkadahaasi goobta ayay fadhiyeen iyaguna raalli ayay ka yihiin in iyagu ay lacagtaasi $1,000 dowladdu aysan bixin laakiin accountiyadaasi Trump account leeyahay waalidiintu haddii ay doortaan ilmahoodu waqtigaasi cayiman oo ii sheegay oo January 2025 ilaa iyo January 2029 inta u dhaxaysa ilmaha dhasho waalidiintu haddii ay ogolaadaan accountkaasi ayaa loo furayaa dowladuna $1,000 ayay ugu shubaysaa maalgashi ayayna sidoo kale u noqonaysaa sidoo kalena accountiyadaasi waxa accessible u ah oo lacag ugu shubi kara ilmahaasi dheeraad ah sanad kasta lacago ugu deeqi kara inta ilmahaasi ay ka korayaan familigooda ayaa lacag ugu dari kara lacagtaasi saaxiibadooda ayaa ugu dari kara waalidiintooda ayaa ugu dari kara dadka ay meel ka wada shaqeeyaan ama employeeska waalidiintooda yaqaanaan ayaa ugu dari kara kaniisadaha ama masaajidada ay aadaan ayaa lacag ugu dari kara marka caruurtaasi lacag waa loogu kordhin karaa waxaana accountkaasi u maamulaya waalidiintooda marka arintaasi ayaa Trump uu shalay ku dhawaaqay waana kan Trump oo arrimahaasi ka hadlayay. Thanks as well to many top business leaders from Invest America, CEO, Council. These men and women lead large, successful companies, and they're committed to contributing millions of dollars to the Trump account, and it's really it's going to be something incredible for children and for their employees in many cases. Here's how the accounts work. For every U.S. citizen born after December 31st, 2024, before January 1st, 2029, the federal government will make a one-time contribution of $1,000 into a tax-deferred account that will track the overall stock market. In other words, it'll be pegged to an index. These accounts will be private property controlled by the child's guardians, and in many cases, those guardians will be the parents. We think probably the parents will be the guardians. They'll be open for additional private contributions each year from family, friends, parents, employers, churches, private foundations, and more. This is a pro-family initiative that will help millions of Americans harness the strength of our economy to lift up the next generation, and they'll really be getting a big jump on life, especially if we get a little bit lucky with some of the numbers and the economies into the future. In addition to the substantial financial benefits of investing early in life, extensive research shows that children with savings accounts are more likely to graduate high school and college, buy a home, start a business, and are less likely to be incarcerated. Trump accounts will contribute to the lifelong success of millions of newborn babies. They are fully, and this will be very interesting, I think, for everybody to hear, they are fully funded through targeted reforms in the One Big Beautiful Bill, like the $1.7 trillion in mandatory savings, welfare reforms to stop waste and fraud, a 3.5% remittance tax, and more. sida Trump hadalkiisa aad ka arkayseen waxa uu yiri in investment oo hordhaca loo sameeyo caruurtu markay da'yar yihiin waxay u suura gelinaysaa ilmahaasi inay college ka qalin jabiyaan inay ganacsi bilaabaan inay guri iibsadaan iyo sidoo kalena inay iskuulka sare xitaa ka qalin jabiyaan taasina sidoo kalena in xabsi ay galaan iyagoo da'yar ay ka badbaadinaysa afayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson oo isaguna dhinac fadhiya Trump ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in arrintan ay markastaba caruurtu da'da yar marka ay dhashaan ilaa ay ka weynaadaan ay u wanaagsan tahay lacag retirement dad fara badan oo Mareykanka ah ay ka wanaagsanaan doonaan noloshoodu markay koraan isagoo Mike Johnson arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri Trump accounts take that same principle and they apply it from the very beginning of Americans' lives. It's a pretty simple concept. The families that opt in will receive a one-time payment of $1,000 to a Trump account that parents can contribute to. It's a bold, transformative policy that gives every eligible American child a financial head start from day one. Republicans are proud to be the party that we always have been that supports life and families and prosperity and opportunity. And Trump accounts are all about setting up the next generation for success. For future Americans, this early investment
could really be the game changer. It could be a difference. It could pave the way for paying their way through college or buying their first home or starting a business, even when they're young. So even $1,000 at birth will put these Americans in a better position than over half of American adults who sadly have no retirement savings at all. So this would be a remedy to that great problem. And it will encourage the free market. It will encourage investment and understanding of capitalism. All these things that we want to foster among the American people so that the economy and individual lives can flourish. ugu dambeyntii ninka barta TikTok-ga caanka ka noqday xilligii coronavirus-ka uu jiray ee wadanka Talyaaniga ku noolaa oo la yiraahdo Khabil Lame laakiin asal ahaan wadanka Senegal ka soo jeeda ayaa waxa la leeyahay ciidamada ICE ayaa waxay ku qabteen airportka Harry Reid International ee ku yaala magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada Jimcihii waa la xiray ninkan isla markaana su'aalo ayaa la weydiiyay wadankana waa laga masaafuriyay ninkan Khabil Lame waxaan ognahay inuu ku soo caanbaxay TikTok-ga isagoo aan hadlaynin reaction ka bixinaya muuqaalada dadka kale intay soo galiyaan si qaldan ay wax u sameeyaan oo isaguna si fudud intuu u sameeyo kadibna uu saan dhihi jiray ayuu ku soo caanbaxay sidaan ognahay marka ninkan waxa la leeyahay Mareykanka wuxuu yimid bishii afraad 30keedii waxana uu u yimid Met Gala munaasabada Met Gala la yiraahdo oo New York lagu qabto sanad kasta oo dadka caanka ah ay ka soo qayb galaan waxana ay dhacday 5tii bishii May marka viisihiisii oo ka dhacay ayuu Mareykanka sii joogay marka isagoo doonaya inuu airportka ka baxo ayaa la arkay inuu viisihiisii ka dhacay ICE ayaa qabatay meel ayaa lagu xiray su'aalo ayaa la weydiiyay markii dambana waxa uu yiri okay wadanka waan ka baxayaa si mutadawacnimo ayaa la yiri wadanka sidaas uga bax marka TikTok-ga 162 milyan ayaa uga xiran ninkan da'da yar ee 25 jirka ah waxaana hadda uu haystaa dhalashada wadanka Talyaaniga maadaama in muddo uu halkaasi ku noolaa aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen cilmi waaro idin la sida iyo nabadgelyo